Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa la dafugan aragga waxa uu uga qayb galay shirka Wasiirada Maaliyadda Dalalka Afrika, Bangiga Adduunka iyo IMF. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarinta digitaalka ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka soo kabanaya burburka dhaqaale. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkani uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyn u mahadceliyay dowladda Burundi oo shirkani maanta martigelisay si looga hadlo soo kabashada iyo kor u qaadida dhaqaalaha wadamada Afrika oo xilligani badankood uu hoos u dhac ka muuqdo. Dowladda Soomaaliya ayaa 4 sano ee la soo dhaafay ku dadaaleysay sidii dalka looga cafin lahaa deymihii lagu lahaa, taasi oo keentay in dalal dhowr ah ay cafiyaan deymihii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Warbaahinta City.